munaasabadani oo ka qabsoontay hoteelka Ambassador ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ahayd mid uu xisbiga mucaaradka ee wadani Casha Sharafeed ku maamusay qurbajooga u dhashay Soomaaliland ee wadanka dibadiisa ee ka tirsan xisbiga wadani waxana ka qayb galay hoggaanka ugu sarsareeya xisbigaasi wadani oo hoggaaminayay murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro iyo badiba qurbajooga xisbiga wadani ee hadda dalka ku sugan ugu horeyn waxa madasha daafuray si kaliya laabahna dalka ugu soo dhaweeyay qurbajoogta gudoomiyaha gobolka Maroode Jeex ee xisbigaasi Xuseen Aadan Cadde waxaan jeclaan lahaa in dadka inooga yimid dabadaha sida gudoomiyaha uu maanta caawa ugu sharfay iyaguna ay u sharfaan madaxda iyo marti sharafta kareena joogta ee dadka Xuseen ka gobol ahaan haddaan yaro warbixineed ka siiyo kaad qaadashadii gobolka Maroode Jeex si fiican bay u dhacday geestooda qurbajooga madashani lagu maamuusay oo halkaasi ka hadlay waxay guud ahaanba mas-uuliyiinta sarsare iyo laamaha xisbiga wadaniba uga mahad celiyeen siday ugu soo dhaweeyeen dalka iyagoona halkaasi ka jeediyay weedho ay taageero ballaaran ugu muujinayaan xisbigaasi wadani waad arki doontaan dad badan baa yidhaahdaa xisbigii hore kulmiyo waxa uu sheegi jiray annagu sheegi mayna waanu hadal yarnahay waanu hawl badannahay waanad arki doontaan kulligeen waxaynu wada nahay Cabdiraxmaan Ciro kulligeen waxaynu nahay mas-uuliyiin baynu nahay xisbigan innagaa wada leh aynu wada ilaashanno doorashadana aynu u soo diyaar garowno haddii ilaahay idhaahdo inaad muraaqibiin ka noqotaan ood wada timaadaan maxamed sidiiq cabdillaahi dhame gudoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga wadani xirsi cali xaaji xasan hoggaamiyaha xisbigaasi maxamed cali cabdi murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi iyo mas-uuliyiintii kale ee halkaasi hadalka iska daba qaatay waxay ka mara kaceen dadaalka ay ugu jiraan qurbajoogtu inay horumariyaan dalkooda iyagoona dalka ku soo dhaweeyey aad iyo aad baad mahadsantihiin aad baan idiin soo dhoweynaynaa qurbajoogta dhallinyarada waxaanu leenahay saddexda bilooda haray suuqa dhexdaa laga xidho waa intii aan nooga baanaydeen nagu lahaydeen inaanan wada gaari karayn laakiinse waxaan leenahay mid kaloo qiimale baan ugu maqannahayo ah dantiinii wixii aynu wada lahayn dalkeenna sidii loo badbaadinaa loo bedeli lahaa taasayn insha allahu tacaala idinkuna marka noo timaadeen aan jeclay nagala shaqaysaan annaguna aan iminka ku mashquulsannahay maalmo yar kadibna oo sagaashan cishaa kadibna waxaynu u baahnay dhammaanteen inaynu wada faydanno sidaynu u dhalin lahayn isbeddel soo dhawaada ilaahay baa mahadda nabad idin keenay waxaana idinku ducaynaynaa ilaahay ka rajaynaynaa inaad nabad ku noqotaan oo xaafadihii iyo ehelkii aad nabad idinkoo qaba iyo iyagoo nabada aad ku noqotaan ilaahay waxaan ka rajaynayaa sannadka dambana iyadoo hoggaanka xukumayo waan dowladnahay inaan idin soo dhaweyno ugu dambayntii madasha waxaa soo gunaanaday murashaxa madaxweyne ee xisbiga wadani cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi ciro isaguna hambaliyey qurbajoogta tilmaamayna doorka ay ku leeyihiin xisbiga wadani dhammaan qurbajooga ka yimi laamaha dibadda ee xisbiga wadani anigoo ku hadlaya magaca xisbiga waxaan idinku soo dhoweynayaa munaasabadan casho sharafta ah runtii waxaa mudan tihiin oo aan naga mudan tihiin wax intan ka weyn cunto uga banaan jeedin laakiin waxaan uga jeednay in laydin maamuuso oo laydin xuso xisbiga kaalin weyn baa ugu jirtaan laamaha dibadda ee xisbigu waxaan is leeyahay xisbigu meelaha uu gaadhay iyo guulaha uu gaadhay dhammaantood qayb baa ka ahaydeen Idrus Cabdillaahi Ismaaciil Beershiya Telefishinka Caalamiga ee Soomaali Cable Hargeysa.